halkani waa filmaan TV xaqiiqda qadarinta qiimaha nagala socotiina soo gaarnaa barnaamij khaas ah haddii aad ku gurisay boggan fadlan subscribe ku samee YouTube channel kana sadaa la socoto wararka warbixinada iyo wareysiga aan qabanno way kasto haddii aad mar hore ku sameysanay mahadsanid ahmed horta dhamaan boo aan salaamay filmaan TV iyo walaalaha ama daragtay ku xidhan ba waan salaamay waa ka qaanay soo dhawaa ceel warbixin waxaan ka soo waxay u kaalay ceelba labadan arrimo israacso saddex daqiiqo afar daqiiqo ka badinin isku aan shubka ama caleema saarka ama isku ciid shubka kulba ku akhaarta ugu yaad Mustafa Cumar iyo raashinkan laga qaaday dirdhaba ee la geeyay cafarta yaa geeyay dowladda deegaanka Soomaalida mise wixii akhbaarada hayso WFP sida waraysi ay bixiyeen kuwa dowladda deegaanka Soomaalida say wax u jiraan maadaama aad nin siyaasi ah oo xisbigan sardaal ka tirsan tahay xogti ugu dambeysna la wadaag welcome soo dhawaa ceelaba aad iyo aad baad axmed u maasantay horta fursadaadi siisay dhamaanba waan salaamayaa laakiin ku jira ceelaba ka horay haye wado dhammaanba axmed waan salaamay dhammaanba tilmaan tv waan salaamay iyo walaalaha dibadda tayba axmed horta waxa weeyaan waan aragnay siday wax u socdaan etoobiyo dhamba visionka etoobiyo dhamba picturka etoobiyo dhamba waan aragnay siday wax u socdaan gobolkuna gobolkana waan arkaynaa siduu u socdo etoobiyo dhamba de doorasho kama dhicin wax doorasho lagu sheegaya ma jira dad oppositiona oo la yidhaaho dadkan baa la tartamay gobolka gobolkeenan aan kasoo jeedno ma jiro waxa weeyaan waa dad meesha layska dhigdhigay iyo dee Mustafa maad aragtay intuu isagu waraaqa igu soo guray yidhi dadka kolkii dambena yidhi waa lay doortay kolley meesha doorasho kama jirto Ethiopia waa adiga iska arkayo xagga hadday siyaasad iyo hadday dhaqaale tahay iyo hadday bulsho tahay iyo hadday maxay ahayd iyo dhammaanba waan arkaynaa dhibaatada ka jirta waddanka uu khalkhalsan yahay marka Mustafa isagu dee waa ninka aad arkaysido waxaa la yidhi ninbaa mamaho wuxuu yidhi nin calaacal badan haddaad aragto dhibaato sheeganayo waa nin ku jira marxalad isaga stable ayn ku jirin Mustafa wuxuu odhanayay waa lay dilay anaa wax lagu sameeyey dadkayga wax lagu sameeyey odhan jiray isaguna dee waa kan marxaladu maanta bilaabay shalay baan dhegaysanayo shalay baan yar dhegaysay qodbadii markuu caleema saarka uu sameeyey wuxuu yidhi nina waxba nooma sheegayo saan doonaan yeelayna xitaa diasporaagii buu hajabay haye marka ninku horta isaga laftigiisa nin maantaali stable maahan u malaynaya ninkaasi marka dadka sidaan anaku doonaynaa yeelaynaa ninkii nala hadlana sidaan doonaynaa waa nuuc dictatorshipkii aan ka cabanaynayn lahayd cabdicumar baa waxaan sameeyey cabdicumar intuu dad soo joogsada tv yaasha ma odhanayn sidaan doonaan yeelaynaa waxaan doonaan ku samaynaynaa dadka weynaarki doonaan ma odhanayn ma ogta iyo qabiil baan wax ku qaybsanaynaa iyo qabiil baan wax ku qaybsanaynaa iyo qabiil baan wax ku bixinaya reer hebel baa wax lagu siinayaa ma jirin marka ninkan Mustafa horta axmedow anuu soo gabagabaynayo oo maad aragtay soo xidhaya sheekadiisa caleema saarkiisa ninku horta deed nin ku sii raagaya meesha mayna waa adiga arkaya raggii maad aragtay waddanka Ethiopia maad arag raggii xukumaya waddanka Ethiopia waa kuwan xoog bay ugu soo socdaan iminka waxaan malqaysir ah in la ururinayo xitaa Maraykanka iyo Ingiriisiga inay leeyihiin government transition government ha la qabto oo Ingiriisiga ha lagu qabto oo shir baa la qabanayaa dowladda ugu dhisay ku meel gaar ah November la islama gaaray axmed oo November la islama gaarayo marka Mustafa dhibaatada caleema saarkiisani wax faa'iido ah oo ummadda u soo sida ma jirto wax weyn oo dadka u tarayana ma jiro isagu wuxuu isku diyaarinayaa maskaxdiisa ku jirta inuu raggani TTLF-ta hadday waddanka qabsadaan inuu la dagaalamo doonayaa siduu la dagaalamayaa siduu isagu isleeyahay ayaan dhawayd waxaan dhegaysanayay nin gobolka kasoo jeeda gobolka Amxaaraha oo la Mustafa lacag noo soo dir hubna noo soo dir ninkiisi yaa tahay wuxuu dugsanayaa Mustafa been iyo waxaan maad aragtay axmedow ahayn aqli ahayn yuu dugsanayaa raggan Amxaaraha ayuu u haystaa inay wax u tarayaan Mustafa sax haye marka Mustafa isaga raggii uu deema kolkii hore ka cabinaya kusoo socda isaga laftigiisa Mustafa stable maahin oo waa nervous weeyaan balka cuntadani uu
قينا يا عفر بنو قينا يا ليه دت كيسي وصاب ركعي نكو أيام دويد حق وحال له هلا إنه ليه يا هاي ضد كان رئيسي توي وقيل بتن بوق يا قيل يقو ودان كاسد الدنيا يعني هاي إعلان هدي تي بي إل إف تو ما درك أي سوق شو قبل كسومالي دا أي توب يقفسته أنا وحبي يوم قلينا وحبي ما در دردوا ججرتك كاكا أم بندافع وحاك لأن وحبي يوم قلينا ويري مصطفى يري الله صاح ها ورنيكو حول بدن بو كجرا اون غرنين نيكو دي حبدن بو كدبالانيا اي ماركا مصطفى وحا ويان اسا لفتي سي دنكا تا وحو ريهي سدان بانو دغالميو ما درغتي اونا او اسا نيك احمد شيده ليدا يا نيك ادم فرح ليدا يا نيكني ميشا كو خيغي عقلي لهاين دردبه بابيه مدحونا كو خيغينكا يقبل كسيتي كسو جيدا صدح لان نبو نيرفيسو نكس وحو ليه هالكي بلان باي ودان ايدي نكس حقيبا بحثتا إن جبوتي إن قلعي سيالة شاقيمك هيا مصطفى لفتي سوحو ديار سدي واحا إيا للي إنو نيروبي تغي رايب مرقا آذان فارح ونكي وإلامي دقالك تقرأ إن لو قاد تقرأ عبد أحمد إعلامية سو ما نوع إعلامي منه ماي السجى كهذا قلها هو يري تقرأ دجال بنكو قادين أنك يري قلها ما وكيل هذا كهذا يسوها هذا ولو سو ديبه سوها وكيل وياه ولو ديبه عبد أحمد كورن سو ما محرك لو ديبه ما أحمد عسك على ما مغليه أحمد عسك على ما مغليه مرصدي شرطي قلها فدريش بروج إعلامي السجى قلها لقى مرصدي قلها فدريش كوكيل كأكل هذا سو ما سأل قلها مرصدي ها والله يري ماي هو رد علامي علامي سو عمرك الله يقصح سنعي مركا أحمدو نكاسي دباتادا بو قيستي صوماليادو مقعيكي كو قيستي كو وحا كالو وكاسي حي أبي وحا بوست وسي بوسيشن كوسي وحا هاي إنو دقال كا تقري لو قادة علاميو كو إيا إنو صدن قبالي أو قبل كصومالي دو قبل كسيكي وكجفتو إنو كرر بدور الشدا صدح دين أو ساي حي ونا أقبالي هايه لا ماركو لبدي بواق بلي يتوكلو أو إن أمد أركتي يراه أمدني الصومالي را وشكده دكبة حتى صدحات هاي هاي. right. ماركا إنتينا ماركي لغو فلسدي ولغة قاري بوسيشنك. ماركا ربتك فريال لغو كعصدي كدي من ولا توري. ولا توري ولا توري حتى بوسيشن وجوه بيبيدي ليراه هو نيكا كوي واقو حجينك. هيا مركا وحا ويان احمدو انكو اسو نقونينا ولالكيو انتاداني انتا ماها داد لغو عاويني حدي داد لعاويني داد كتغريق مساكينتي لمريبا لعاوين لها اي لكن سي مصطفى نفكي سيبو اوباق يايو ابيا كالي حدينا نصو جيرو عفرتو دقال بي كجيران دول بي دافعيان اتو بي دافعيان ودك دافعيان واند انتك جيسيد انك دقاليبا نغم ما درقتي اي نغد ماضي كونتربيشن واند كيرتيد ووحا وحو نكو ماشي وحو قيني لكن سي محاكا جيرار انت المركة اللي ليه هاي دولي افي با راشكين اسكالا هاي يسو احمدو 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 لعقنا 10 مليون او دولار مدري برنا هو ذا يو قبل هو ذا ما درت قبل كعفر لعقو جيعته هي ها لا ما ودي له سؤال احمد هو بين احمد وعفر ما وحا لا سينيا وا بين تاسي حق الله وذا مره واحد رجع قال وذا وحا لو وذا ما كتغالما يدك عفرته اي ما كتغالما يدك عفرته هي ها يا الله وذا وعاني وكفر لو كفر قرينا لو قرينا عفر بان قرقارينا وابين راد هاي ورمصطفى ورمصطفى وابين بدار لي نين ما درك راشكا وراشن نوعيا عروب قلبت وان دقيست وسيرك يسو عرامي وسيرك وان دقيست دولة دقان كمان طبيب بسوء الله ويدي نكالي رادة بورقابو وحو يري دك تكريغا لو ودا يقول دك تكريغا او فيرسو مو صدين حتى عن فربا لو ودا انا مركه waxay dhici weeyday WFP baa dir dhaba ka qaadsay raashin kan faro gaajaysan oo soo qaxday oo galabta sheegaysay maanta sheegaysay in 7 million oo Ethiopian gaajo be way kala qaybsay waxay tiri 2 million gobolka xamaarada iyo xafarta ka qaxan bay tiri 10 million waa gobolka tikreega tiri waa runtii ninka axmed uu sheegay haye
كودي تدبدها مليون با انا وين دغيستي جماعه قرما كان حيث تدبدها مليون با يا باهي قرك وصارن بيت لكن نك ما تيري يري وريسن هي وسيرك دول الديان كو هادو وحو شاغي اس وريستي نك بورغابو هنا وودان ددك تيغريغا مرك اني ارينتي دحي ويد وها وي ان فرق با لمرين او غاتيتونوس هل مليون يجي أرى عن فريقس يجي أحمر كتحلو بها أي بابور لا أحمرين مركزات تكري اللوجين وعند عليك الدويري مركز موحلة هذا الراشين كلا قاعد يدير دبليو إف بي مقا نبالة على وهذا يدير بتشوقي الراشين كاسي أحمدو هي ولكن ولا لهن الدقيسينيو راشين كلا قاضي كل كي هراء وحليري عفر بالله عاونا يا ummadii soomaalidu meel kasta ka kacday markii la arkay ee la qayliyay yaa la yiri hadaba yaa hadana subject kale loo rogay topic kale laga dhigay haye marka laakiin dawladda Ethiopia iyada laftigeegi waa khalkhal bay gashay khalkhal siyaasadeed oo dhan ay u socotay dhan ay ka jeeday lama garanay haye gobolkiina waa adiga arkay marka raashinkii la waday magaalada cadeeyta lagu hor joogsado oo dadkii Soomaalida ee halkaas soo barakacay ba hor joogsado lama nama dhaafaysa la yidhi waa in ka arkay deen waan arkay hadan soo gelinna iyada video haye marka Ahmed uu aduu gabo wadanku waxa weeyaan sida wax u socdaan Ahmed uu dadkani meeshani dad bay u xinay ay xarig ugu xinay xarigii ay ugu xinayn ragba inay ka gooyaan raba oo ragga reer galbeedka mareekanka waa ku daraad digniinada buu bixiyay wuxuu leeyahay waxa naga goontay weeyay inaan hadeeyto ma aragtay wax naga dhamaaday leeyahay ninka assistant foreign affairs ka wuxuu yiri waxa naga dhamaatay buu yiri samirki baan naga dhamaaday Ethiopia hadeeyta si kala ula dhil gareeyayna waa ku yiri haye marka waxaan ku waxaan ii sheegaya walaalahayow Mustafa waxa weeyaan wuxuu ku mashquulay sidii hore sheegney inuu dadka shacabka kolkii hore waxaan barayna dadku inay hadli karaan guud war hadalka kolkii hore ma afkaananahay dar dhabaaniga oo jooga 2013 kii dar dhabaaniga oo joogan Cabdi Umar halka ka caayo qofna i qabin ma daragtay oo qofna i han jibin isagu dadkii buu soo afduubanaya markaas uu ninkan walaalkeena journal ka soo wacay waa dadkeeni waa inaan heshiin waa inaan jigjigal tagno war ma isagu ma dawladdu u shaqeeyaa ma dawladdu kamid yahay oo binii muuse uu hadhiibto dhibaatada meesha ka jirta uu ha sheego haddii leeyahay dawladda aanu tanaasul la hadu leeyahay isagu haduu doonayo tanaasulo wixii doonaya kale Soomaali ee gobolka ka tirsan haduu tanaasula laakiin Mustafa nin ka jilicsan oo ka xun oo ka aqli daran oo ka siyaasad foolxun oo gobolka Soomaali ka jira waxa weeyaan waxa kala u sameeyay ayaantii dowlad markuu wasiirada magacaabayay qol kasta intuu nin listiga u diibay ayuu yiri qol kasta oo magacaaba qabiilkayga sheeg fadhaxada ka warran haye markii dambana wuxuu yiri intuu ka daba tagay uu yiri dad baa qabiilkayga la mastiin leh waxa ay raayku jiraa maaste moqsiin ya waqti oo xitaa qolada sirta u shaqeysa oo dadkeena Soomaaliya yaa warkan isiiyay aan ni sheegay fiir wax ku sheegaya fiir en ninka leeyahay haddii calaamada Canada joogta en waxa ka jira waan ognahay en dowladaha Soomaalida iyo maamulka jira iyo waxa ka jira waa la soconaa laakiin gobolka city en ma isla soo ismeelid khilaaf dadka degan dhaxdiisa ah ayaa ugu waxan dhibaatada haysata in ay afar soo weerarto in meel kasta laga soo weeraro in dadkoodu baahi u dhintaan in si doona laga yeelo ayaga dhaxdooda xataa inay dhibaato haysata inuu aad faarxinta u yimaado oo kulba doorashada intuu ay doortaan asagoo wax u qabanay jirin waa wax ayaga dhaxdooda dhibaato ayaga dhaxdooda ka jirta Soomaa Ahmed aduu xajoogtaan u maleynaya Mareykanka Soomaa
ما نروي نروي ما تجوا نروي ninkaas qoraalka waxaan uga sameeyay dhibaatada oo Soomaalida ku hayo ahayd waxa la yeynaa qoraalkii aniga ka sameeyay inaad aqriday ninka Ahmed Bashiir la yiraahdo waa nin laygu dhig gobolka Jaarsu ka tirsan yahay dadka Soomaalidu kala qaadqaaday dadka garruu si xun u caayay marka form iyo qoraal baan ka sameeyay aan dhowr luqad ku qoray marka kaas inaad aragtaa laga yaabo wax yar raalo min baa dhibayeenii oo hal daqiiqo siiyo oo meel u degdegay ahmed oo ahmed ahmed maa igu goyn baraday rabta kullay maartay qolkani wuxuu xiriye waxa arkaya maartay inuu xaafad xiriye laakiin waxaan ka baryay inaan waxaan dadka caynka axmed uu hadlaya ee hadaladoodu radikaalka yihiin afartu sidaa uma hadlaan axmed aan ku jiray dadka afartu dabeecadaha caynka samale af soomaaliga inta leegleegay waa lagu indhabeelay waxaan kuma hadlaa adu waan iska dhaafaynaa dadka caynkaas axmed uu chance siinin waayo ummada soomaaliyeed ee caafimaadka qabta ee tv-ga ku xidhan iyo kala eryayaan waranta agree haye axmed uga jawaab su'aashi marka walaalkan axmed su'aal buu weydiiyay axmedow waxbaan ku sheegay ninka aadan nin u footeeya ma jiro intuu lacag gobolka ka soo qaatay yuu soo orday beenna waa ninkii gobolka city saxeexay waa ninkii qabyaaladda geliya xitaa markii gobolkii city ummaddii deganayd iyo u kala eex gurgurihii samaroonkii ciisihii maad aragtay haddii ilaahay laga helo ummaddii reer city daaroodkii dadkii deganaa ee gobolkaasi nabada oo uga soo baxayay iyuu ninkaa qabyaalad gashay maad aragtay wuu kala eex ayaanta dhaweydu shinnii la joogay axmed baan u sheegayahay dadkii meesha hoos yacaya waa dad inuu xadad iyo labaa soomaali ku hadlaysa dad dir dhabi iyo laga soo guray dhul aan garanayn bay ahayd ceelaba arrinta waa dabagalnay waxay dhaheen wax ka jira malahan dadka meesha la keenay waa dadka beesha ciise ahaayeen baa layidhi oo isaga taageersan dad la soo orama oo la keenay ma ah arrinta waa dabagalnay waxaan filayaa axmed khadku ka baxay arrinta ceelaable uu ka hadlayay hadduu maqal jiro anigu hal mid baan leeyahay dadka soomaaliyeed dadka soomaaliyed waxaan leeyahay dadka miidiyaha ku jira ee dadka soomaaliyeed kala qaadqaadahaya
هاي هي قايبه هذا بركود هاي هي أبي دويت فيديو لا يسو دري أو وكهد لا يو هاي هي نن ليوري وعدد كان شارسها ليوري ولي هادو أحمد بشير يحوى قراء ساسا مود هاي ودد كان هاي دد كان قراء هاي قراء وأدو هاي هي ولها وأرما ولها دد كان أكشاو هاي هي وحان لها الصومالية dadka af Soomaaliga idin la barto wuxuu leeyahay nin buu xuquuq lahaa afka aad ku hadlaysaa waa af oromo muudho ka garaa markuu saab kulay muudho waraado af Soomaali baad ku hadlaysaa adoo Soomaali Soomaali baad tahay wuxuu leeyahay adiga af Soomaali garaad ku hadashaa af oromo ku hadashaa oromo ka ku tahay kan asaga Soomaali ku hadlaayo wuxuu leeyahay aniga oromo aanahay buu leeyahay muudho adiga oo Soomaali baad ku hadlaysaa adiga Soomaali ku hadlaayo waa Soomaali baad tahay muudho war dadka idin kala qaad qaadahay eedu amirtaan ee idin kala ay hadalku yiri ugu daran wuxuu ahay xilliga siyaasada barra Soomaali ugu dambeysay ya hadduu fiirso oromo waxaa lagu noqdaa luqadda qofka yaqaan oromo noqdaa ya dadka Soomaali ayaa isku luqada hadda fiir oromo boqolkiiba hadda barkii boqolkiiba 6 baan dhig jiray waa muslim nothing waxa baa min noqotay migisi xilli salaasa boqolkiiba 20 iyo boqolkiiba 30 baa hadda muslim runtu markaan soo sheegnay inta kale waa kristamay ha xilli salaasi migisi baa kristamay dadkii mafad ka kristamka waa oromo afka oromo ku yahay Soomaali oo boqolkiiba boqol muslima isku diina isku kalara isku caada ilma abtaa ilma adeera hal luqad ku hadasha ayuu wuxuu rabaa inuu kala qaado ilaa Soomaali ma jirto oromo ahmed waxyar baxay ala si waday masha Allah oromo isu oromo oo ad ogtihiin oo berigii hore wixii ka horeeyay xilli salaase oromo boqolkiiba lixdan waxay ahayd muslim baa xilli salaase markuu yimid ilaa Mingisti ilaa ninka la yiraahdo Mille Sanaawi oromo waa la gaalaysiiyey xaqiiqda markaan ka hadlo runta ka hadlo wey oromo boqolkiiba soddon kama badna boqolkiiba soddon kama badna muslim laakiin fiiri axmed xabasho badan oo muslima jirta iyagana oo waa gobolkan walla waay waa nimanka hadda walle la dilay ee tikreeb isu dhiibay wey walla waxay la dagaalamay laxday walla xmara bahdishay xmara oo meesha la yiri masaajid laga ma dhisi karo waad ogtahay gobolada xmarada barkood masaajid laga ma dhisi karo leeri ee dibato ku dhacay wallo miskiib bay gubeen mid goor ku yaala Bardahaar iyo leysa Gonjaan masajidada ku yaala min bargoola waxa jirta xamaaro masajid laga dhij karin oo la ogoleen oo dadka muslimka ugu dhaxdileen wallo xil la dagaalay weydi wallo gobolka wallo hadda qabsay tigreego way yaqaanaan tigreego dadku yaqaanaan meelaha ay ka liidato ee dadku iska naab yihiin ee qoomiyadaha laga nahay xamaarada ayay ka dagaalamaan xagga afmeerka ay ka dagaalamaan oo dhanka Humeere iyo hoos iyo qoyiga goor ay ka dagaalamayaan waxa uu yihiin dad qabaailaad oo ahmaar ee ahmaariyay baa degan dhankan wallo iyo dhanka dagana waxa weey dadkii muslimka ah baa degan ahmaaradu bahdishay baa degan ma garatay maanta waxa arkayay ninka la taliyaa oo abay oo qorahaya oo si kor ahmaar dowlad aan ahaan jiray oo qorayo leh waxa tagreegu ay gobolka wallo uga soo galay wuxuu yahay ahmaar khilaafkeeda waa runtii dadka wallo dadka islaamka halka degan waa la bahdilay waxa bahdishay in xamaarada kristan baa bahdishay suxun bahdishay masaajid oo ka hadda ka gubeen bariga ay gubeen masaajid gubeen runtu markii laga hadlo oromo waa naga baxaya adu su'aasha di waydiinaysay su'aashi walaalkeen axmed uu wajiyay waan ninkaasi ninna matala maaha gobolka ta kala anigu waxaan leeyahay war wadankaasi hadii maanta ay gacanta dadkaasi ay ragani dawladda maanta xukumaya ay wayna dhacayaan waxa weeyaan ummada Soomaaliyeed waxaan anu leeyahay war mid noqda hay kala qaybinina wuxuu Ilaahay nasiiya oo gobolkeena naga siiyana waan soormayna laakiin saqabiyaaladani iyo isagyaani wax noo tarayo ma Mustafa waa ninkaan arkayno waa shakhsi sidoo u dhaqmayna waan arkayna meel weyn u gaarayna ma jirto laakiin dadkii soo halgamay yaa sugaya maanta Ilaahay hadii laga helo inay ummada Soomaaliyeed gacanta ay wax ugu qabtaan inaan anagu oran kan baa ogaadeena kan baa ONLF oo NLF waa magac waxba wax Allah waxay dhibaato noo geysanaysaa ma jirto waa walaalihiin waa magac sida aniga ceelaba la yidhaahdo adiga Axmed lagu yidhaahdo wiilka kale walaalkeen meesha ku jira Axmed loo yidhaahdo marka wax dhibaato ah uma arkayna waxa ceelaba waxaan ku idin lahaa muxuu ahaa hadda riyaale iyo ninka la yiraahdo Axmed Yasiin labada waxa sheegay inay oo la fiihiin oo xisbiga BBI ka tirsan yihiin marka sawir aragtaa in riyaalo mar walba uu shaati goona xidho
او نهم مارتي اما مقع اوان الف لغوشق يستو يدو الدنا قارا لغليه تلابا بحي قادة كران اوان الف كتو يوشي كران ارنتان ان مقع اوان الاستعمالي يو محوها عالان كوضو احمد وكلا قايبنتي ان كهل لي مصطفى وحكومة شغولي اوان الف مصطفى دو شرف لي وان يرقو نقل لي انو دادك اوان الف شعبك اوان الف يولي سمدح دو اوان الف انو كلا قايبية ما هي لكن انو دايه هاي اوان الف مصطفى وقول هذا بالربة بادينيس مصطفى انادر والمصطفى على انكيسو دعوانا لغوص وصعداء مصطفى انادر شيء كديسة ماها ووضك سيدان اوبت بادين لها ومدين سيدان اوبت بادين لها سيدان يتوبيا حلقة بسن لها دولة inaan ka goono iyo anti wana iyo sidii dawlad wanaag wadaag aan u leeyeelan lahayn waa inaan falamayga kala mustafa tiisu inaadar waa gabagabo marka laakiin sa ragan waxa weeyaan dad ba sameeyay mustafa sameeyay mustafana isagoon kaliigi ma dad kale uu inta inuu kala qaybiyo doonaya odayaan xitaa sakriye ee ururka sardahaysa 100 goor buu dad u soo diray yiri ragan iskaga ah waxa doota war naga tag buu yiri aan waxan kaaga baahanahay ma jirtay waxan professor ka sakriye war ONLF wuxuu yiri adigu magac bay wataan wuxuu ka yiri war ONLF waa dadka maanta badbaadinaya dadka Soomaaliyeed wallahi waana run ahmedo sax ninka maado leeydaho waa ni sharaf leenaadir waa dad dadka oo inala fogaami waa dad sharaf leena ahmedo marka umada Soomaaliyeedna meel kuma kala tagayno magru haduu dad ay dad difsanayaan waa problem gooniya ma garanayna taa ma dad baan baa magac xasaasiyad ka qaba laakiin magac dhulka la yiraahdaa dhulka loo ma yiraahdaa geographical international ma ka hadlayno ahmed taa waan garanayna international ma laga hadlayo ma keen local waan hadlayna Soomaali region weeyaan laakiin magac international loo hadlayo waa ogadeen hadda shirkad maraykan oo maartay qareena oo muxuu aha waxaan geeyayna dadkani uu ninkani ma daragtay waan ka goonay oo ina lef la waad dad kulkii horeba joogay bay ahayd koona joogay sax oo ma daragtay gacantan wax u haadiyala iyo kliftigoogii imika sidana noo sheegay inay leeyihiin meesha waan ku fashilane inaan oo ina leftis baridee had dawladan imika waa dawladan la sameeynaa transition government ee England shirka lagu qabanayo oo ina lefti oo ready ninna waxba ma u sheegay laakiin application ku haysta sard application ku haysta iyo ururada kala ilaahay laga helo Soomaaliyeed ee umada Soomaaliyeed uu halgamay marka iyaki laftigoogii ba maanta ma hayayd ay galay xogaa in yaro ma daragtay ku fiisa galay ah ayo telefoon ma baa wajiga saaxib aad ma hasan tahay ahmed waan waad ka baxayaa taamka ugu dhamaaday hal arin oo guud baan kaga tagay walaal okay go on waay ahmed waay ah halka arin ma kaga tagayaa alaabo ma hadsan tahay walaal halka arin waxa weeyaan waxa media ku jiray Soomaalida haysta waxaan inta hadda Mustafa oo xilka la doortay ani Mustafa dawladdiisa halka iga dhig ma ka hadlayo qofka do Soomaali yahay oo la doorto haduu xun yahay ku waran waxba qaban jirin haddana kuwan nasay wax qoonay Ilaahay baa hadii aan ammaan kale helo nabadgelyo ka helo ayaa wax weynaan waxba ka cabsanayaaba dhowrka milyan ee hadda abaartu ay jumcada qurmaha ku sheegtay meel la geeyay Ilaahay soo socda hadda dese gobolkan waxa lagu leeyahay dese dad ka soo qaxay adisbaayo soo galiyaa meel dhexda lagu joojiyay ma fahantay warbaahinta dhan baa qoreysa baabuurka maanta u baxaya adisbaayo u dhaxay soo baxay 2500 oo birb waa lagu raacaya waa dadka soo qaxay waa dadka soo qaxay haye ha dadka soo qaxay weey marka waxa marka Soomaalida u sheegaya dad badan oo warbaahinta ka hadlay argasiiba nin leeyahay Ahmed Bashir oo dadku aad u meeshan soo galaan oo lagu yiri wax jaarsa lagu yiri af Soomaaliga aad u yaqaan hayaa xumaan u taxayay markii Mustafa uu joojiyay kulay waxaayay dadkan ee akshu caay gudi birsi caay ciisu caay garu caay guru caay dad Soomaalida dhan lagu yiri wax jaarsa lagu yiri ciisu wax jaarsa lagu yiri af Soomaaligu yaqaan ee dadka Soomaalidu waxa jaarsa oromada wax jaarsa af Soomaaliga yaqaan jaarsa aad ma qaan oromada inuu yahay filaa oromada jaarsa oromada marka waxaan sheegayaa dad Soomaaliya war oromo ninka oromada oromo sheegareed in kala qaadayo oromadii lagu ma noqdo kala lumaa luqad baa lagu noqdaa luqad waaqti oromo kristan bay leedahay muslim bay leedahay kuwa wax caabidin oo qaqaawan bay leeyihiin oo degaa comfortal degaa marka ka yahay wax galiso qaqaawan bay leeyihiin ninkaasta oromada sheeganaya raba idinka inuu kala qaqaado yiraahdo Soomaali ma jirtay inuu kala yiraahdo idinku hal luqad ah oo hal diin ayuu rabaa inuu idin kala qaado oo u garacayo
ninka ruux meertu yalla ay soo diray video sidoo u galay ninka wuxuu leeyahay dhigayso oromaad ku hadlaysaa haaf oromo waa sadaa oromo ahayn asaguna af soomaali ku hadlayaa muusa dheen war adigu soomaali baad sina ugu hadlaysaa ma soomaali baad tahay sadiga soomaali ku hadlaya oromo shaqeeyay ma tahay waxaan baran karaa soomaali waan ahay ma u dheen ma fahantay nin aad dadka maaragtay maskaxdiisa aad aad ugu ciyaaray buu ahaa oo dadka ku ciyaaray oo bahdilay oo dadka si u gala yaabayso marka waxaa leeyahay dadka soomaaliga warka waantooba iska ilaaliyawar dadkaas dadka idinkala qaadqaadaya idin bahdilay ee idin bahdilay ee soomaalida afkiina idinla yaqaana dhaqankiina la yaqaana ormo ma taqaana hadda adiga ormaynta qoomiyu kale ba ormo u taqaana mad kala taqaana ormoma taqaana qabiil buu kula sheegay wuxuu kuleeyay nimanki riyaa cabdillah wuxuu leeyay nimanki riyaa cabdillah maaday ahaayo geel baa loo gadaya geel dhaadheer oo dukaan qabaa loo gada halkaasay joogi nimanka la yidhaahdo afishaha qaari baa loo gadayo ninkaa waxa uu ku hadlahayo dadka si u kala yaqaano iyo sida u kala saarahayo waad yaabaysa wiley waa akishaa soo qabsanaya waryaha idinku akishaa tiina naf ma lihdin maxaad le waa oromu sheeganaya ninka hadh oromo markuu la hadlayo af soomaaliga uu bedeli oromu kula hadla ma fahanta war digtoonaada soomaaliyay soomaaliyay digtoonaada war dadka shaatiga afka idinla bartay ee idinkala qaadqaadahaya ee idin bahdilhaya ee qoomiyad qoomiyad iyo qabiil qabiil idinkala qaadqaadahaya war iska ilaaliya meerka garaha wuu caayahaya ninkaas gur wuu caayahaya gudibirsi buu caayahaya ciis wuu caayahaya akish wuu caayahaya jidwaaq buu leeyahay mare war qabiil qabiil buu dadka u kala qaadaya si u bahdilahayo dadkaas reebal oreebe maxaa lagu siiyay ciise maxaa lagu siiyay bar u fiirso wuxuu sheeganaya oromo hayaandarada ummada soomaaliyeed war dadkan soomaalidu waa badelay waa la badelay dadka soomaalidu canfar buu ammaanaya leeyahay ogaadeen maa ay soo ugu dagaalamaysaan buu leeyay bal adduunka fiiri war dadka war ninkaas dadka soomaalidu iska qabto ninkaa iska ilaaliya war ninkaa iska ninkaa holis war ninkaa ha dhegaysanina war ninkaa blogareeya war ninkaa oga baxa ninkaas meesha oga baxa intaasa dadka soomaaliyeed leedahay mahadsantihiin axmed waa mahadsan tahay raallina iga ahaada oan waktiga igu salaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu salaamu calaykum meesha naga soo cesa walaal